wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed oo hawlo nabadgelyo iyo shaqo qaran u jooga gobolka Togdheer ayaa magaalada Burco ee gobolka Togdheer ka daafuray kulankan oo ujeedkiisu yahay doorka madax dhaqameedka ee horumarinta nabad waarta. Wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland oo ka duuleysa muhiimadda nabadgelyada iyo kaalinta odayada iyo duqeytidu ku leeyihiin bulshada sidoo kalena madax dhaqameedka Soomaaliland guud ahaanba ay taariikhdo fog ku leeyihiin ka shaqeynta adkeynta nabadgelyada walaalaysiinta bulshada iyo isfarista wanaagga ayaa kulamo istabajooga dalka ka qabanaysay gaar ahaan gobolada Togdheer iyo Sanaag. Sidoo kalena wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland oo garowsan inay nabad tahay deganaansho kalsooni isjacayl wada hadal iyo waliba wada shaqayn ayaa kulankan cuqaasha iyo doorka nabadgelyada oo socon doona saddex isho lagu gorfayn doonaa doorka ay odayaashu ku leeyihiin ammaanka iyo nabadgelyada. Agaasimaha waaxda nabadaynta madax dhaqameedka iyo siyaasadda wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Mustafa Ismaaciil Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda kulamadan ay ka qabanayaan gudahaan gobolada Soomaaliland oo socon doona inta saddex bisha ah. Wasaaradda arrimaha gudaha waxay ugu talagashay tayeynta iyo kor u qaadista madax dhaqameedka ama cuqaasha gobolka Togdheer. Barnaamijkeenna wuxuu ku saabsanaan doonaa doorka ay madax dhaqameedku ku leeyihiin adkeynta iyo horumarinta nabadgelyada waarta. Runtii barnaamijkan ama kulankan ay wasaaradda arrimaha gudaha ugu talagashay tayeynta uqaasha, waxaan hore uga soo qornay gobolka Togdheer, gobolka Sanaag, iminka gobolkii labaad ah. Waxa ay wada ognahay madax dhaqameedku Jamhuuriyadda Soomaaliland waa aasaaska nabadgelyada. Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdillaahi Ibraahim Nafoqo ayaa dhankiisa u mahad celiyay wasaaradda arrimaha gudaha iyo cuqaasha ka qayb gelaya. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga oo noo soo diyaarisay kulankan saddexda maalmood soconaya. Ujeedkiisuna uu daaran yahay madax dhaqameedku doorka horumarineed ay ku leeyihiin nabad. Runtii si gaara ayaan ugu mahadcelinayaa cuqaasha gobolka sida wanaagsan ee nabadgelyada, horumarkeeda iyo taabagelinteeda intaba ay nagala qayb qaataan. Aad iyo aad baan si gaara ugu mahadcelinayaa. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed oo khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyay madasha ayaa ka warramay taariikhda fog ee madax dhaqameedka Soomaaliland ku leeyihiin nabadgelyada iyo ka shaqeynta wanaagga bulshada. Lagana doonayo odayaasha iyo madax dhaqameedku inay kaalintoodii galaan. Waa ka warbixiyo kulan kale oo kan oo kale ah oo gobolka Sanaag hadda ka soo dhammaaday. Gobollada galbeedkana waxaa laga yaabaa inay ka sii socdaan oo maxaan ku dhacaya kulanadan oo kale loo qabto. Waxaynu ka warhaynaa dacuqaashu waxa ay ka mid yihiin dadka ama mas-uuliyiinta wax ka maamula bulshada dalka, waayo caaqilku wuxuu ka soo jeedaa tiro, inkastaba ha ahaatee qoys ama qabiil gobollada maxaan ku dhahdaa meel gobol walba ku dhaqan qayb ka mida buu maxaan ku dhahdaa ee u calama saaratay inuu hawl maalmeedkeeda hawshooda bulshada u fuliyo. Dowladda taas awgeed baa siminaarkan loogu qabanayaa in kor loogu qaado ama la tayeeyo howlaha cuqaashu sida ay u fulinayaan iyo sida ay iyaga iyo deegaamada ay joogaan, hadduu gobol yahay iyo hadduu degmo yahay, siday maamulka ay isugu xidhmayaan.
wasiirka ayaa sidoo kale faray cuqaasha gobolka Togdheer inay meel uga soo wada jeestaan cid kasta oo carqaladeynaysa nabadgelyada iyo horumarkooda kana shaqeeyaan soo afjaridda xaaladaha amni ee gobolka ka jira. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed oo hadalkiisa wata ayaa isku barbardhigay cuqaasha quruxda horumarka iskaashiga wadajirka nabaddu leedahay iyo barakaca iyo horumar la'aanta colaadaha laga dhaxlo. Wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland ee uu horkacayo Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed oo ku suntan ka shaqeynta nabadgelyada Soomaaliland aasaaskii walaalaynta bulshada ahna hoggaamiye waaye arag u ah marxaladihii kala duwanaa ee dalkan ayaa guud ahaanba ku howlan adkeynta nabadgelyada, ka shaqeynta horumarka dalka, kuwaas oo kulamadana ay qayb ka yihiin shaqada socota ee wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland. Cabdisaaq Faarax Cabdillaahi TV-ga qaranka Soomaaliland Bro.